فبراير أنا وما عن تاني صدق إن ليرهذا الواحد صار تي حوله هذي وحيالك كسب حي هذي سهل تدين وحناطه إيه وما عن تاني صدق تسوى غضب لكن الترنيت فديم لا يقو بدل كلا والله سبيه حر الله ينور تمرك وراء سوين ودوي كده لفرايا قلعسه وفرفر هذا حر نوضة أما حاجة توبي هنا جاي بعده أما حاجة سومالي هنا جاي بعده أما حاجة برج هنا جاي بعده أما وريبا ملك ساكي بعده الحاجة قلعسه وفرفر هذا بقضب كازوا very important قضب كلام هذا دي أديك قبل شده قول حوت شدي مثل المستشفى كوكلة دينا باهيتو هرجيس خوف كل لغة ما يتوبي لغة si looga marmin laha laabuuro ayaa loo baahiyaa oo iyada labta dhaqaalaha ka soo baxaya in bableshika magaalada ay bableshi hesho dad heshala magaalada waa dad haddii dad heshala dhaqaalaha ka soo baxaya meesha dad marka ku yimaado taas waxa weeye waxa qabad talabaad waxa weeye waa in airport kaydi la furaa waa airport kaydi la furaa oo shaqeeya taas waxa weeye waxa weeye waxyaabo kale ay dad wax u taraya waxa kamid ah matalan een waxyaabaha sports kalaftiisu iyadu wuxuu soo abuurayaa deen ee dhaqaal u abuuray laftiisu ma ayar ma waxba abuuray walaa imanayo loo soo dalxistay ee waxa kamid ah matalax biye ay leedahay in beerho kale iyo demagareysa xoolaha kale ee loo hagaajiyo waxyaabahaas uu baa noqonaya in kobcin kara magaalada buuxo ee waqtigaagu waxa ahaayeen golo deegan oo la soo magacaabo madaxweynaha soo magacaabo si golaha wasiirada kale oo madaxweyn xilka qaadi karayo madaxweyne soo magacaabi karayo maanta se cadbi ku yimaadaan n waqtigaagii golaha deegaanka joogtay oo weliba aada laba jeer ama laba maayar usoo noqotay ku-xigeeno maanta ma jiraa berigi waqtigaa waxaan kuu muuqan ama maxay tahay baahiyahoo aad kafiin karayseen oo maanta halkan kaaga muuqdo aad leedahay horta anagu way naga awood xiliga yag iyo xilligan anaga madaxweynaha ayaa ayaa na soo magacaabay dowladda dhexmaan ka tirsano dc aanu ahayn dee maana ahay dee maay rabaana caadi ah waxaan u ahayn dee rag la nominated oo la magacaabay laakiin kuwan waa niman la soo doortay mandate ba haystaan shacabiga mandate ka haystaan inkastoo kolba habda dowladdu se u shaqaysa ay tahay oo ay kolley haddii ay xukuumadda ku yaraada adkaadaan waxbay gacanta ku haysaa waxa la yidhaahdo garanaysa kabka kabka bay gacanta ku haysaa waxyaabo badan oo kale gacanta ku haysaa ee waa hadba xukuumadda jirta sida dowlad shaqaysa golaha deegaanka laakiin awood bay leeyihiin oo wax badan oo ay qaban karaan way jirtaa haddii ilaahay garansiiyo ay garanayaan dee maxaad talo usuu jirinaa waxaasaad ama halkaas wax ka qabta ama talooyinka aan sii laha waxaa ka mid ah xoogaal badan tahay wax badan cilmi baaris ka samaysay imika aanu lafteeda ku dhex jirno nooga sheekeynayso bal maxaad odhan lahayd waxaasaa dowladda oo soo kale doorta awooddeedu ma badnaa laakiin way shaqaynayaan yararku nimanka nimanka xildhibaanada way shaqaynayaan si xildhibaanada berbero oo kale waxaan leh berbera iyo hargeysa iyo burco iyo xildhi horta golayaasha deegaanka runtii maanta waa meesha keliya ay dee dowladdu dalku ka dowladda dhexe waa aad baa loo salugsanyah aragtidayda runtii waxbay qabanayaan laakiin waxaa loo baahayaa un inay qabtaan wixii dee loo kale ay qaban karayaan inay qabtaan ay ka mid yihiin matalan iskuulladan dugsiyada hoose oo kale ay ka mid yihiin social service m c hyadaas runtii way wadaan waddooyinka magaalada oo kale inay wadaan ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah matalan for example aan odhan lahaa maanta reebruc oo kale qabsada oo qabta horta waddooyinka waxaa jirta waddooyinka magaalada marka la dhiso haddana shirkadahan waaweyn ee ay telesom ka mid tahay daabshiil ka mid yahay eu ka mid yahay som cable ka mid yahay waxaa leeyahay somtel ay ka mid tahay am sorry somtel ka mid tahay kuwa isgaarsiinta oo kale ee ay heeko ka mid tahay kuwan maaragtay layrka sameeyo kale waddadii la sameeyey imika la sameeyey kale ayay dilaacinayaan maraasay wax gelinayaan maraasay bartii ka tegayaan taasoo kale dee dowladda hoose ay dee ay gacan bira ku qabato ay la yidhahdo sideedii ka dhig hadduu jeexo sideedii ka dhig ama ay u diidaan dee yidhahdaan dhinac ka raac armay dowladdu iyadoo ku shaqeysa waa dambi waana iyadu ka shaqeysa wadaba gashaa waayo imika mudo bila baan arkayay meel badan oo la jeexay wax ka qabtayna mid walba oon eega waxba lagaba qaba taas waa qodob waxaa ka mid ah waddooyinka inay hagaajiso waxaa ka mid ah waddadii hore ee burco ee asalka ahayd oo irish british ahayd oo ah ktar ceelgooni ka tagtay ee dhakhtarka tagtay ee goolada tagtay wadde muhiima ah taasoo kale dee irish british way ka dhigi karaan irish british ka dhigaan midda kale aqoontana way haystaan faarax xuseen iyo rag badan oo injineeraba ay jooga oo dee magaraysa aqoon badan leh marka waxa weeye waddadan oo kale magaraysa ceelgooni ee burca ka dhaadhacay u dhaadhacday ilaa iyo dhakhtarka ee maraysa halkii qorsheyntu ahaan jirtay wasaaraddii halkii la odhan jiray waxa leeyahay cashuur
عايز مسخره كان جيرتي اسكول كسيدا برتا سودا سوكر دين ان ديسان واي بتلنا ايرش بريش كديسان كديغان وخليغان روب كجيرين دايا ولا مرياه ودي سكران واي سيدي بريا انجليزي تو سبي انا كو غراسل يبر دوت بربط الا اول قد واحد حد يسفع لو ديسو دو وا لو باهيا بعدا بوندوين كلا او بريش جيرانو كا دير جيرو او بريش جينا جيرو ميد كلو حقا لغا ديسي جيرو تر انا ايرش بريش كديسان تا و سو جيدي لها وقضب قضب كلامات وحرر لها إن عشورت تتك تذكر وادتك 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 إني عشورت واحد كوريا برت سويدية أنا بقوله تبغى لادتك قيل لي ولا عشورتي ولا صدق لا بعرف ريال ده بس بلوي عشورت بقول كي ولا بعثن بقول كي وطمن أي لكوريا أردية دوكلة واحد كوريا شري ما قرر سبكة حير كيد راعي وزارة ده ربع جودها يا حير كي وزارة مالية ده حق عشورة قاب كلو كوريو diba qab ayu aadu fikreen wa dhalinyarnimay yar runtii halkaan waxa yar dhalil bay ku leeyeen because waxa weey kordhintu maxa suuragalay in la kordhiyo ayaa loo baahay maxa suuragalay in la kordhiyo ganacsada in la tashkadaan ganacsigu waa A iyo B iyo C iyo D iyo degra waxbay leeyeen liisanadu liisanadu oo kale wax ma tijaarto kale wax ku dhin kara koobida waxba ku dhin kara ardaydu waa ay ka soo kale waa A iyo B iyo C iyo D xanka weey liisanadu waa ay ka soo kale deba mid walba loo eego ka iyadoo kartu loo eego iyo waqtiyada loo eegaayo wixii qofku aan isku baxay tagla aqalada la saaxda ee aqalkii la saaxda hadan tiraado ma tala laga qaad jiray 350 ويلا برعاد تكتو عاد ياد ما كدو فرس دتكو عاد موليتا تار واخ كلا تلا بل حالكا عاشورها ايو وحاسه دي اكو دغدغ ايغا وخي دتكو قادي كران واو اسبوع كيسو في عايز احيا ودكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شنبات كوش بنكرتها شنيه تومبات كوش بنكرتها لا بعد تنبات كل شو بنكرتها